صباح وناكسن صاحبي الملك الصوحة جوكتان وديار قروبا إذا عدينا صباح النمو ينات قضاء وطن جنال كينا يوتيوب كاسرتا ورالك يعالن كين نيوز وانا صباح النمو يسنين تاريخ دو حيكو بيغان تايسد حدا جنايو سنة كعصو بي لبوكو لبي لباتن إذا عدينا صاحبي الساكين قضاء بضاعت قضاء ودون تان وحا قيبكا عيدا مدى عدو وزيركا أمنيقا وقبصدي قران كديار ذاهي مقالة مقدشو حالة قران كدقاقية عيدا وحالكا سيكجرا إي معلومات كي يوجد بيئة يعني لو راجي دونا وحكروا قريب كه محيط على السبب تا وزير كأمن كصومالي عبد الله محمد نور وأوبك صديعا كيسا جرون كديار ذا مقدشة يعيدا كنيسا سبب تا جرون كلوج صاره صدق حقيقة عرنت على سكوس عبسن إياه لبعت كذا لنكرتا أمر كحكومة دا يدلكته عيدا كنيسا جرون كديار ذا يعني لو راجي دونا qodobada kale waxa qayb ka ah muxuu ra'iisul wasaare Roble xalay kala hadlay madaxda maamulka goboleedyada ee taabacsan farmaajo xalay uu kala kulmay Muqdisho lafta Green qorqor iyo Guudlaabe oo xalay uu la kulmay ra'iisul wasaare Roble iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlayeen idin soo gudbin doona waxa kala saaxiib al qayb ka noqon doona shirka golaha wada tashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo nooca uu yahay ajendaha shirkaas ayaa idin soo gudbin doona madaxweyne farmaajo oo la sheegay 4 sano ee ugu dambeeyay soo abaabulay 3 isku day oo afganbi oo midna aysan u shaqeynin hadaba maxay tahay waxa laga baran karo afganbiga daba jooga farmaajo soo abaabulayo warbixin ayaa idin kaga haya saaxiibyal qodobada kale inta ka baxsan waxa qayb ka noqon doona xaaladda magaalada Baladweyne kadib bandowgii xalay lagu soo rogay ee dagaal xalay ka dhacay milishii oo gaaminay jeernal xuud oo xalay gudaha u galay magaalada Cabdullaahi Goodax Barre oo ka shafay cidda abaabulaysa dagaalka ka soo dhacay Baladweyne macluumaadkaas waan idin wadaagi doonaa waxa kala saaxiibey qayb ka farmaajo iyo kooxdiisana waxa la sheegay inay damacsiin siday u fashilin lahayn shirka golaha wada tashiga qaranka hadaba sidee suurtagal ku noqon kartaa warbixin dheer ayaa kaga haya qodobadan ay kuma kala muhiim ah ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibyal warkeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe noo dhigan baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo hagaag tan iyo markii wasiirka amniga Soomaaliya soo saaray warqad uu kaga hadlayo amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa soo baxay macluumaad sheegaya in ciidamada cadda wasiirka amniga Soomaaliya ay qabsadeen garoonka diyaaradaha iyadoo la soo wariyay in xaalad qalqalay ka taagan tahay maxay tahay sababta Cabdullaahi Maxamed Nuur uu u beegsaday ciidanka NISA ay ku sugan garoonka diyaaradaha dhamaan warbixinadan ayaa isdul isaagi doona markan warbixinna shalay idii hore soo baxay xaqiiqeen ciidamada cadwa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ay isku geedaameen gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kuwaas oo qalqal xoog leh ka awooray gudaha garoonka warkayaa sheegaya isku geedaamida inay ka dhalatay kadib markii la sheegay Cabdullaahi Maxamed Nuur soo degidii lafta garan uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay isku qabteen xubno ka mid ah villa Soomaaliya asiga taasoo keentay qalqal xoog leh inuu ka dhasho sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay suunu kaga carooday talaabadaasi oo xubno ka mid ah hay'adda NISA ay damacsanayd in soo rusag bareer lagu sameeyo oo laga hor istaago gelidiisa inuu galo airport-ka Muqdisho markaas wixii ka dambeeyay waxa la sheegay in Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka xanaaqay dhaqdhaqaaqa ciidanka NISA ee shaqada ay wadaan asagoo markii dambe ciidamada dul dhigay gudaha garoonka wasiirkii hore ee amniga ee galmudug Axmed Macaale Fiqi oo ka leh sababta ka dambeysa talaabada wasiirka amniga Soomaaliya ee Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku amray agaasimaha hay'adda NISA Yasin Faray in ciidankan uu ka saaro garoonka diyaaradaha Muqdisho ayuu ku soo koobay ilaa 3 sabab Fiqi ayaa aad u taageeray talaabadaas isagoo sheegay ciidanka NISA sanadihii ugu dambeeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ka hor geli jireen ay fulin jireen dana u qaasa madaxweyne farmaajo ciidanka NISA garoonka diyaaradaha ku sugan sanadihii ugu dambeeyay waxa ay kuwa isbaara oo cad u taalay gudaha garoonka oo loo afduubay dadku u sarreen farmaajo inaysan ka bixin garoonka oo afduubay ka shaqeyn jireen Fiqi ayaa sheegay ciidanka lagu amray inay ka baxaan garoonka ay horey u afduubeen dad u safri lahaa gobolka Jubbada Hoose Gedo oo dhamaantood bucuno qabateen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay
ugu dambeyn axmed macaali fiqi wasiirka hore ee amniga ayaa bogaadiyay go'aanka nabadsugidda garoonka diyaaradaha looga saarayo ciidanka cabdulaahi maxamed nuur in garoonkaas ay ka shaqeeyaan waa tallaabo aad u wanaagsan uu qaaday wasiirka amniga waxaana muhiim u tahay nabadgelyada garoonka ayuu yidhi amarkii ka soo baxay wasiirka amniga ee ku soo dhayaasiin frey oo loogu dalbaday ciidamada dharcad ee nisa laga saaro garoonka ayaa ku soo aadaya xilli ciidankaas la sheegay inay ka amar qaadan jireen cabdulaahi kulanne oo ah shaqsi saxiibo iyo qoys dhow ay yihiin farmaajo wararku waxay intaa ay ku dirayaan in go'aankan cabdulaahi maxamed nuur ee ciidamada ku geeyey ay la sheegay inay tahay mid xeeladeysan oo la rabo in amniga garoonka diyaaradaha ee muqdisho ay si dadban oo farsameysan xukuumaddu ay rabto in gacanta ugu dhigto haddaba dhibaatooyinka ka dhalan kara amarka xukuumadda ee dul dhigtay ciidanka nisa ee garoonka diyaaradaha ee muqdisho muxuu yahay markii shalay warqada soo qaatay ama warqadu soo saaray wasiirka amniga ayaa lagu qeexaa go'aan qariska tuurnimo ah oo halisna gelin kara amniga sidoo ay qabaan dad badan oo aynaa siyaasadda u darusaan wasiirka ayaa amray taliska nisa in ay amniga booliiska ku wareejiyaan garoonka diyaaradaha ciidamada laga soo saaro go'aankaas ayaa u muuqda mid rag badan rag iska dhicisa islamarkaana laga fiirsan muhiimadda iyo ilaalada amniga ay ka hayaan nisa ayay qabaan dad badan oo khubaro ah oo go'aankan si weyn u dhalin ciidanka nisa keliya ma ilaaliyaan amniga garoonka sidoo kale waxa ay ilaaliyaan baraha kontrool ee laga soo galo garoonka aadan cade tanoo keeni karta guuldarro kalo amniya haddii meesha ay ka wada baxaan ayuu yidhi qabiir dhanka ammaanka ah wasiirka ayaa durbadiiba qalqal xoogle ka muujiyay kadib markii warkan uu sii daayay waxa uu soo saaray isla warqad kale uu ku sharaxay ciidanka nisa nooca ay tahay inay garoonka ay kaga baxaan durbadiiba waxaa cabasho ka soo gudbiyay wakiilada beesha caalamka oo ka dalbaday ra-iisul wasaare rabe in wasiirkiisa amniga uu joojiyo howsha amniga garoonka diyaaradaha maadaama wakiilada beesha caalamka waxay u arkaan in ciidanka nisa inay jigaan eerboorka ay tahay mid badqabkooda ee caafimaadkooda uu ku jiro sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaarehu in arrimahan oo kale aan lagu degdegin qaar ka mid a safiirada soomaaliya u fadhiya caalamka ayaa ka fikiraya in nairobi ay degaan maadaama go'aankan ay dhibaato amni ay ka dhalan karta haddii nisa ay baxaan ayna baneeyaan baraha kontrool ee laga soo galay eerboorka muqdisho ay halis weyn dhanka amniga ay imaan karto sidoo kale cabsi weyn ayaa soo wajahday shirkadaha caalamiga diyaaradaha iyo kuwa kaleba oo ka shaqeeya eerboorka xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare roble ayaa u muuqata inay ka faa'iidaysanayso waqtigan kala guurka iyo mashquulka xoogleeku jiro dhulboob lagu eedeeyey iyo weliba ka ganacsiga amniga dalka sida ay ku eedeenayaan xubno ka mid ah kooxda farmaajo waa hagaag waan ka gudbaynaa warbixinadeena kale ayaan eegaynaa markan maxay ahayd waxyaabaha ra-iisul wasaare roble oo xalay uu kala hadlay madaxda maamul goboleedyada ee taabaxsan farmaajo oo xalay uu la kulmay ra-iisul wasaare roble isaga uu kala hadlay arrimo muhiim ah goor dhowse warbixin ku saabsan iscasilaada ra-iisul wasaarihii hore ee waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi suudaan oo idin soo gudbin doonaa macluumaadkiisa ra-iisul wasaare roble ayaa xalay kulan gaara la yeeshay madaxda saddex maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka gaar ahaan kuwa loo xaqlay in daacad u yihiin madaxweynaha farmaajo sidoo uu baahiyeysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan waxaa hogaaminayay madaxweynaha koonfur galbeed waa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariin qoorqoor sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha koonfur galbeed cabdilcasiis lafta garan iyo kan hirshabelle isagoo kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo muqdisho ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa xalay la kulmay madaxda maamul goboleedyada galmudug koonfur galbeed iyo hirshabelle oo ka hor shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka furmi doona magaalada muqdisho ay shir kale wada qaateen kaasoo lagu dhammeynayay madmadowga soo kale dhex galay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaray muqdisho sida lagu xusay qoraalka dowladda si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga ra-iisul wasaaraha ayaa habeen hore sidan oo kale ula kulmay hogaamiyaasha puntland iyo jubbaland hotelka ay ka degeen magaalada muqdisho isaga oo kala hadlay qabsoomidda shirkan uu cilaamiyey toddobaad ka hor madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa hadda u muuqda inay ku kala qaybsameen danaha siyaasadeed ee dalka waxaana laga warsugayaa go'aanada uu gaari doono shirkan oo lagu wadan muqdisho uu ka furmo hore waxaa shirkani loo diiday hore waxaa shirkani u diiday inuu ka qayb galo lafta gareen oo sheegay inuu aadi doono kii farmaajo uu cilaamiyey laakiin mar dambe ayaa go'aankiisa isbedelay kadib markii cadaadis xoog leh iyo wejigabax uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka ee ugu horreysa dowladda maraykanka
haddaan waxaa muqdisho ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyadu waxaana la sugayaa ka qaybgalka shirka uu cilaamiyay ra-iisul wasaaraha iyadoo shirkana ay ka soo bixi karaan qodobiladii ku cad. Dhinaca kale, maanta Isniin ayaa la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaranka inuu ka furmo magaalada Muqdisho iyadoo ajenduhuna aan durba si hordhac aan u helnay. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta Isniin ka furmay magaalada Muqdisho qodobada ugu waaweyn ee hore ay min baahinaba lagu gorfayn doono waxaa ka mid ah amniga guud ee dalka, sixitaanka habraaca doorashooyinka, iyo in waqti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Saddexdan qodob haddii aan mid mid u dul istaagno, amniga guud ee dalka ayaa waxa uu yahay in la rabo in golaha wadatashiga qaranka ee amniga u xalaalaya ra-iisul wasaare Roble oo amniga dhanba guud ee dalka ra-iisul wasaaraha madax looga dhigo. Talaabadan haddii ay dhacdaan, ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu durba u qaadi doono saddex tallaabo. Waa tan kuwaada in durba xilkii uu ka qaado taliyaasha ciidamada ugu horreeya militariga booliiska iyo nabadsugidda, maadaama amniga guud ee dalka isaga loo dhiibay. Sixitaanka habraaca doorashada, in habraaca doorashada la saxo waxay ka dhignaan doontaa in kuraasta qaarkood lagu noqon doono kuwana si farsameysan loo sii dayn doono, iyo inaysan jiri doonin malxiis, boob iyo waxyaabo la mid ahba. In waqti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada ayaa ka dhignaan doonta in lasoo saari doono jadwal cusub oo ka u qeexi doona in ugu badnaan ilaa 15 Janaayo ilaa 15 Febraayo ay u badnaan doonto in lagu soo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka sida uu qeexi doono jadwalka cusub, iyadoo xigi doonaan doorashada gudoonka baarlamaanka oo qaadan karta ilaa iyo Maarso Abriil oo iska dawareegida doorashada madaxweynaha ayaas loo badinayaa May iyo Juun midkood inuu qaadan doono. Sidaa ay xogta aan ku helino, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana u badan tahay gelinka dambe ee maanta inuu ka furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo ajendaha waaweyn horyaalana ay labadaasi qodob ay ugu muhiimsan tahay. Laakiin dooda ah in amniga dalka loo wareejiyo ra-iisul wasaaraha ayaa dadka qaar ku qeexay inuu yahay qodob aad u adag, doodiisuna ay muuqan doonto fadhiyada shirka sidan xogta ku helnay. Waagag saaxiibyaal, haddii isna shirkan uu furmo iyo warar ay kasoo kordhaan, waan arki doonaa saaxiibyaal. Xaaladda balagweyne ee gobolka Iiraan ayaa xasiloon, iyadoo la soo warinayo in magaaladaas xalay bandow ay ahayday. Xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhaqan galay bandow lagu soo rogay guud ahaanba, laakiin waxaa la sheegay xaafadaha Howlwadaag iyo Kooshimba oo laba xaafadood oo magaalada ka mid ahba xalay ay soo galeen ciidamo hogaaminaya Jeneraal Xaaji Abuukar Warsame Xuud, kaasoo la soo sheegay in ay qayb ka mid magaalada ay qabsadeen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa dadka ku sugan inoo sheegeen in Beledweyne mar walba aysan huri doonin dagaalo ka dhaca halkaasi. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in dagaal ka dhaca Beledweyne ay keeni karto dhibaato kala weyn oo saameysa gobolka oo dhan. Waxaa wararka sheegaya in Xaaji Warsame Abuukar Xaaji Warsame Cuud iyo ciidamadiisaba ay hadda ku sugan xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Cabdullaahi Godax Barre, wasiirkii hore waxbarashada oo kasoo jeeda Beledweyne, ayaa ka shafeecida abaabulaysa dagaalka Beledweyne, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalo ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne oo ciidamada cad oo gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamada wato sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ay ku soo dagaalameen ayaa ugu cambaaraya isagoo ka shafeecida abaabulaysa dagaalka. Inkastoo dadka kasoo jeeda gobolka Iiraan ay durbaha qalqal xoog leh ka muujiyeen oo ay dalbanayaan in la xakameeyo xaaladda oo aysan faraha ka bixin, haddana xakameynta xaaladda ayaa ka dhalatay kadib markii gudoomiye Cali Jeyte Cismaan uu shalay saxaafadda u sheegay in bandow lagu soo rogo magaalada oo ka bilaabanaysa 5:00 galabnimo. Waxay taasi loogu gol leeyahay in sida gudoomiyuhu uu sheegaba lagu sugo amniga dalka laguna beegsado dadka qalqalka ka wada ee gaar ahaan ciidamada daacaddu ah Nuur Dheere, kaasoo maalmihii dambe ku dagaalamay deegaanka Qowlad ee duleedka Beledweyne. Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdullaahi Godax Barre oo ka hadlaya colaadda ka jirta Beledweyne ayaa mar kale ku baaqay in xabadda la joojiyo. Wasiir Godax ayaa oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dagaal siyaasadeed ku timaa waxa Beledweyne ka soconaya, isagoo ku eedeeyay in Villa Soomaaliya ay hurinayso colaadda iyo dagaalka halkaasi ka jira, wuxuuna sheegay in nabadgelyo xumada ay sabab u tahay Villa Soomaaliya oo ka abaabul leysa magaalada Muqdisho qalalaasa amni, taas uu sheegay in loogu gol leeyahay kuraasta taala Beledweyne. Sida uu yiri wasiir Godax Barre, isagoo ugu dambeyna u baaqay dadka reer Beledweyne garan beesha xawaale inay ka digtoonaadaan xalis walba ama shirqool walba oo la soo maleegayo.
wasaaraha dalkaasi suudaan ayaa ku dhawaaqay inuu xilkan iska casilay iyadoo xaaladda suudaan ay kasii daraysa saaxiibyaal ra-iisul wasaarihii dalkaasi suudaan cabdalla xamduu ayaa goor dhaweyd oo saakidii hore ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi khudbo si toosa u jeediyey shacabka dalka suudaan ayuu ku caddeeyey cabdalla xamduu inuu maanta iska casilay xilka shacabka reer suudaan uu socday isagoo sheegay in xaaladda dalka ay gaartay meel halis ah oo waxba laga qaban karin go-aankan uu yahay minkii ugu dambeeyey iscadilaadiis ayuu sabab ugu dhigay inuu arkay inay dan ugu jirto dalka suudaan markii ay ka hor yimaadeen dhibaatooyin badan oo dalka gelin kara halis weyn oo dhinaca siyaasadda ah iyo mid militari ah wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa iyo weliba guulihii la gaaray isaga oo fariimo kala duwanna u diray dhinacyada militariga siyaasiyiinta iyo dadka shacabka isagoo dadka reer suudaanna u rajeeyey marxaladan culus inay ka gudbaan wuxuu shacabka u sheegay inuu u furay dariiq cusub oo dalka la dhibaateen cabdalla xamduu ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen militariga dalkaasi suudaan kuwaasoo khatar weyn ku ah xasiloonida iyo amniga dalkaasi suudaan reer suudaan ayaa hadda wajahaya marxalad kaloo aad u adag ugu dambeynna brofeser xasan sheekh maxamuud waa brofeser xasan sheekh cali nuur ayaa ka hadlay isku dayadii farmaajo ee dhicisoobay afgembiga ee waxa kaloo ka dhalan karaa iyo qorshaha mar kale farmaajo uu soo abaabulayo shantii sane ee lasoo dhaafay maamulka farmaajo wuxuu soo abaabulay isku dayo xoog leh oo rabay in dalka awood militari uu ku muquuniyo hase yeeshee maysan u suurtagelin dhaqaalaha waxbarashada ayuu yiri waxyaabaha oo la cunuqabatay ee qayb ka mid tahay dr xasan sheekh cali nuur ayaa sharaxaya isku dayada afgembe ee farmaajo waxa uu ka faa'iidayo isaga ayaana ugu dambeyn doonaa idaacaddeenna subaxnimo ee saaki saaxiibyaal nabadgelyo nin soomaaliya oo siyaasadda soomaaliya fahamsan oo la dulmiyey oo la dhaho maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa wuxuu dhigi jiray soomaaliya meel ay ka timid qof aan ogeyn ama nimaan ogeyn meeshay u socoto ma fahmi karo soomaaliya waxaa dhacday sida uu sheegay jawaari nin meel ay ka timid soomaaliya aan ogeyn ayaa facebook wax lagu qoray iyo ammaan facebook lagu qoray oo beenbeen ah iyo gudaniyad feega ah ayaa farq inta loogu riday ayaa meel uu la aaday waayo qar ka tuuray shan sanadood ay wareersanayd galmudug iyo hir shabeelle iyo banaadir iyo labada shabeelle alla rabaa inuu kasoo baxo dhaqanka in la nooleeyo oo dhaqankii hore oo aan shaqaynayn oo outdatedka meesha laga saaro dhaqan cusub la sameeyo ganacsatadu inay yeeshtaan political conscious waxa lagu dagaalamayo waa xoolahooda oo la dhacayo oo la canshuurayo oo shan sana la canshuurayo oo aan xisaab la xirayn oo laiska kala qaadanayo oo la wacayo oo waa la soconaa oo intibation inta lagu sameeyo lacag keen la milin saddex milin leeyahy oo la baadayo waa ganacsatada marka inay waxaa la rabaa ganacsatadu inay xoolahooda u isticmaalaan siyaasadda oo ay ku maal geliyaan siyaasad ayagu ay rabaan oo ayaga ilaalinaysa marka intuu nin baxo oo carab lacag ka soo qaato dowladdu ku iibsado oo iyagu gaf ku baadayo waxaa la rabaa inay iyagu siyaasadda maal gashadaan oo iyagu ay leeyihin sidaasoo kaleeto waxaa loo baahnahay siyaasiyiintu lama rabo inay ahaadaan siyaasi oo marka uu kursi rabo ama xildhibaan ama madaxweyne soo baxaya lama rabo waxaa la rabaa dad oo siyaasiyiina oo ama kursi ha haystaano ama yana haysanin oo magac leh oo soo dhaqaaqayo shaqada qabanaya tusaale ahaan haddoo kaleeto aadan ugu faraxsan wixii ka dhacay puntland waan ka xunnahay la-anu puntland waa meesha ay kasoo bilaabatay dhismaha dowladnimada soomaaliya gaar ahaan boosaaso dekedda boosaaso waa midda xoolaha canshuurta laga qaaday ayaa ciidamadii lagu dhisay ayaa ciidamadiiaa soo baxo ciidamadiiaa soomaaliya midoo madaxtooyada soomaaliya dowladnimada igaa geeyey maalin maalmaha kamida dekedda boosaaso ayaa dowladda soomaaliya laga biili jiray marka meeshii saaseed oo dowladnimada soomaaliya kasoo duntay in dhibaata ka dhacdo wayna dhibaysaa la-anu waxaa rabnaa meeshaas inay dhisanto oo barwaaqoodo oo ay bulaasho laakiin fiiri hogaamiye dhaqameedyadii laga bilaabo islaan bashiir oo jooga gaalkacyo ayaa 750 kilometer ayuu daraf gareeyey si uu tago boosaaso oo u xaliyo madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli gaas farole oo dibadda jiray waa yimaadeen cumar cabdirashiid waa la baxay kulli waxgaradkii hogaankii dhaqanka siyaasiyiintii culimaauddiinkii kulli waa isku tageen gacmaha isqabsadeen because waxay dareemayaan dadkaasu waxay dareemayaan inay iyagu mas-uul ka yihiin deegaankaas ka dhexeeya min gaalkacyo ilaa boosaaso marka su-aashu waxay tahay marka war halkan maalin kasta waxaan aragnaa kuwa taagan telefishinada oo dhahaya waxaan nahay dhaqankiyaan nahay
maalin kasta waxa aragnaa kuwa dhahay waxaan nahay culimada u digyana maalin kasta waxa aragnaa kuwa dhahay wax garab iyo urada bulshada nahay aawi dareen koodi iyo lahanshahoodi iyo ka hortagida dhibaatada aawi hadii hatta ayagu ay garan waayeen miyeynan arkeen hadii nin adiga faca wuxuu qabto waxa la rabaa inaad qabatid marka waxa la rabaa marka dhaqanki iyo hoggaanki mudug iyo galguduud iyo hiiraan iyo shabeelada dhexe iyo banaadir iyo shabeelada hoose dhaqankoodu waxaa la rabaa in la soo nooleeyo ganacsatadu inay waxaa la rabaa ay political conscious iyagu ay yeeshaan oo siyaasadda ay iyagu ay rangareeyaan waxgaradkana waxaa la rabaa inay dadka political conscious ay u sameeyaan oo dadkan qofba meel iska joogo ee niman iska socdo oo inta lacag kasoo qaata carab oo dowladnimada iibsada isla ciidankii iyo deegaankii inta qabsada dadka ku ihaanaysanaya oo iskuulkii la aadi waayey oo ciyaalkii waa la socotaa 4 sano lasoo dhaafay ama 5 sano lasoo dhaafay tusaale ahaan magaalada Muqdisho ilmihii iskuulka dhiganayay arday inta baxda dibadda aadi karta oo engineering iyo mathematics iyo physics bar karta malaha leenda waa ku dhaceen average ama waa la riday averagekoodu waa 63 kuliyaadka cilmiga laguma galo iska dhaaf artiska xataa laguma galo xataa yacni almost firi waxaa lala dagaalamay 5 sano ee lasoo dhaafay dhallinyarada Muqdisho wax ku baranaysa inay imtixaanka inta galaan darajo fiican keenaan oo dibadda waxbarasho aadaan ayaa lala dagaalamay dhaqaalihii waa la dubi yacni dadka waa la ihaanaystay isbitaalka waa la aadi waayey iskuulka waa la aadi waayey dekedda waa tvgan waxaan ka dhigistay tvgana waxaan ka dhigistay nin oo dhahaya hotel taleex iyo dekedda intoo dhahaysa almost less than 3 kilometer oo dhahay 3 habeen aan u dhaxaa waxaasoo dhan oo dhibaato ah waxaa abuuray dad inta baxay oo lacag ajnabi ka soo qaatay dowladnimadu ku iibsaday ayaa waxaa sameeyey marka dhibaatada markay dhacayso 3 million oo dollar si waxaas ku aqbaleen mar waxaas marka fiiri waxaas wax la aqbali kara maaha waxaa la rabaa inay dadkan oo deegaanadan koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladan waa inay kasoo baxaan dad u dhigmo oo inta ay qabanayaan hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo culimada diinka iyo aqoonyahanka Puntland inta ay sameynayaan war nuskad inay sameeyaan xataa siyaasadii Soomaaliya jid waa u baxay hoggaanka waa yeelatay waxa la rabaa in la qabtana waa cad yihiin jid waa u baxayo siyaasadda in la xoogo shalan soo xirnay waxaan ku soo usoo duulay siyaasadda in la wada yeeshto oo laga wada hadlo hoggaanka ay leedahayo dastuurkan ku milgaarka oo ah heshiis dadweyne wuxuu sheegayaa roble inuu hoggaamiyo heshiiska siyaasadeed ee 20 May wuxuu sheegayaa roble inuu hoggaamiyo taageerada beesha caalamka iyo shacabiga Soomaaliyeed waxay sheegaysaa roble inuu hoggaamiyo waxa la rabaa in la qabto maxay yihiin waxa la rabaa in la qabto waa badan yihiin laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay habraaceeda wixii kasoo baxana laysla aqbalo sababtoo ay tahay waxaan hadda waxaan ku dhahay siyaasaddu waa 2 qaybood oo ah qaybta stability-ga iyo instability-ga xasiloonida iyo qaska iyo qalalaasa waxaan siyaasadda ku soo wadi jirnay degganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeed nasiib darro nima dhaxda nooga soo dhacay meel aan ka keenana aan ogeyn meel aan u soconana aan ogeyn marar fara badan nin Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya fahamsan oo la dulmiyey oo la dhaho Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa wuxuu dhigi jiray Soomaaliya meel ay ka timid qof aan ogeyn ama niman ogeyn meeshay u socoto ma fahmi karo Soomaaliya waxaa dhacday sida uu sheegay Jawaari nin meel ay ka timid Soomaaliya aan ogeyn ayaa Facebook wax lagu qoray iyo amaan Facebook lagu qoray oo been ah iyo gudaniyad feega ah ayaa farq inta lagu riday ayaa meel uu la aaday waayo qarkator 5 sanadood oo ay wareersaneyd ma dhahayno doorasho nadiif ah 100% hala qabto xilligan la joogo Soomaaliya suurtagalka ma aha waa rabnaa waa doonaynaa waa u taagannahay waa ka shaqaynaynaa doorasho in la qabto nadiif ah taasi waa taasa tan kaleeto oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u sheego marka waxay tahay Soomaaliyeed taariikhda waa idin hor taaganta taariikhdu waxay qoreysaa 2 qaanuun ay qoreysaa qaanuunka
dowladnimada ku dhisan wada lahaanshaha iyo citizenship waxaa hogaamiya haga heshiiska dadweyne ee dastuurkan oo kaleeto iyo wixii qoran. Waa inaan ka shaqayno dowlad ku dhisan ku shaqaynaysa heshiiska dadweyne iyo siyaasadeed iyo qawaaniinta wixii lagu heshiiyey. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka koraan gocashada, arrintan waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed hadday maqlaan dowlad, gaar ahaan dhalinyarada iyo ilmaha, waxaa loo sheegay inaan dowlad ahaa jirna. Dowladdaasoo loo jeedo tiim militariga, dowladdii militarigu dowlad ma ahayn. Inayna dowlad ahaynna waxaa caddaynaya meeshay ku dhammaatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay inna allaha laa yuslixu camda almufsidiin, inay faasidiin ahaayeen darteed ayay u duntay. Heshiis dadweyne ma laheen oo dastuur ma laheen, qaanuun qoran ma laheen, waxay isticmaalaysay qoraga afkiisa, waxay la dagaalamaysay dhaqanka suuban, waxay la dagaalamaysay diinta Islaamka, waxay la dagaalamaysay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida qaybinaysay, hubkay isugu dhiibaysay, dadkay qixinaysay, baraagihii duugaysay, diyaaraday qaadanaysay, masaajidda iyo malcamadaha qur-aanka iyo maqaaxiyaha iyo dukaamanka iyo bakhaayirka iyo dumarka iyo caruurta ayay dareen la dhicaysay, ceelasha geela iyo ariga iyo dumarku biyaha ka cabaana sunay ku shubaysay, askartuna gabdhaha Soomaaliyeed ee bikrada ee la guursan bay kufsanayay. Markay waxaasu dowlad ma ahayn, waxaa la rabaa inaan dowladdaas ka guurno oo caqligeena aan ka dhaqno, oo dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanada ah waa inay dadka Soomaaliyeed ka wacyi geliyaan oo maskaxdooda ay ka dhaqaan oo ay ka xaqaan oo dadka laga saaro ama lala dagaalamo oo la cirib tiro wixii la dhihi jiro guulwade iyo xoog wadani iyo ubax kacaan iyo urur dhalinyaro iyo urur haween iyo gaardi iyo heesti waaberi iyo ubaxii qurunkaasoo dhan iyo qashinkaasoo dhan waxaa la rabaa in la xaaqo. Oo marka la xaaqo la nadiifiyo caqliga Soomaaliga si ay u suurto gasho markaas inuu caqligaasu ku shaqeeyo heshiiskan dadweyne oo guarantee ka dhigaya sareenta diinta Islaamka, sareenta qaanuunka, sareenta wada noolaanshaha, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka uu leeyahayna la ilaaliyo, aana noqono dowlad. Marka waxaasoo dhan oo qashin ah oo dhaxalkii asgarta ah waa in dadka laga dhaqo. Adinkuna haddaad tihiin bahda meedii, haddaad tihiin waa inaad space cusub siisaan dadka wax garta, arrinkaasna aad la dagaashiin oo Soomaaliya loo furo albaab cusub iyo wada cusub iyo dowladnimo cusub iyo wada noolaansho cusub oo ka bilaabata heshiis siyaasadeed amni loo dhan yahay, dhaqaale horumarsan, bulsho isla jirta, iyo degaan horumarsan iyo xiriir caalami oo ku dhisan dadka Soomaaliyeed interestigooda in laga shaqeeyo, si aan u noqono ummad bini aadmi ah oo u nool sida ummadaha caalamka u nool yihiin.